قفكي شقا وناكتا قبتا شقا دي سمال إلا ما آدو وحان ربع مارك كوال دادك باش عورو كل إرقدي دينا نوم هاد عليا وما هاد سنتين ولا ريال مسؤولية دا سارتين نكي قوتا الله يقدم وحان مارك الرباط ربعينا نوم هاد عليا ومرد الصوماليا دمانتت أدون في مالك استيكي جوتو ومدادي قوتا قنا كرسي انترتم كي سورنتي aad iyo aad uga dareemayay u garab taagnay waxaan rabaa inaan idin sheego adduunka daafiisa kala duwan meel aan la iga soo duceynin laga needer xirin laga shuruud xirin laga dikrin laga codsanin ma jirin marka waxaan rabaa inaan idin sheego hortiina inaan u qaamaysanahay dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii ilaah yiraahdo mar walbana aan u taagnaan doono waxaan rabaa inaan intaas markaan in ula dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey shantii sano la soo dhaafay wuxuu ahaa kursi u taagan garta runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo marnaba kursiga aan idinku matalaya walaalayaal wiilal iyo gabdhaba kuma adeegsanin danahayga shaqsiga ah ama inaan qof ku colaadiyo waxaan rabaa inaan idiin sheego kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka soomaaliya jirta taallo ka mid ah laakiin waxaad moodaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen ururbaan aniga yiri xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkan hal fariin uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay dube waan rabaa inaan iraahdo dube marar badanaa aniga iyo dube waxaan na soo dhex mara waa ogtihiin dube kacaankii nidaamka aan la dirirsanaan shantii lasoo dhaafa afhayeenkeedii u ahaa marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu dube soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanayo niyaddeeda ah maaha marka waxaan rabaa inaan u sheego dube adka inuu yahay ad fudud inuusan ahayn adka reer mudugna inuusan ad fudud ahayn waxaan ogaa inuu malxiis ka yahay aqalka sare malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacadda wax laga bilaabo inta kaleoo la socota ayaga warkooda kuma jiro waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer galmudug waxaan rabaa inaan mahad gooni u celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed runtii waxaan mahad gooniya mudan madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed cabdikaari qoorqoor waxaan saas u leeyahay waa maaha inaan hadda aniga kursi isiiye waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah waa meesha keliya oo mucaaradku kuraas ka soo qaadeen meeshan marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya kuraas ka soo qaadeen inay tahay galmudug madaxweyne axmed kaariye qoorqoor waa ku ammaanan yahay waa ku ammaanaynaa waa ku garab istaagaynaa galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas ma aha siyaasad ninley waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mid a dadku uba haysanaysan inay soo heli doonaan kuraas aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha waxaan u mahad celinayaa dadka reer galmudug waxaan damaano qaadayaa maalin dhowe fariin baa layga soo diray godi laba meel la yidhaahdo waxaa la yidhi ceelashii biyaha iyo wixii waa nagu filaadeen ceelal shidaal baa laga rabaa hawl adag baa la ii diray hadda beenna ma dhaamiya aniga waxaan ku roonaa dadka beenta sheega maahi waa dadaalayaa haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynayaa haddii ilaah yidhaahdo waxaan u mahad celinayaa senatarada xildhibaanada iskale statuska ugu sareysa dalka hadda xildhibaan qaali shire oo soo sharaftay xafladda waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka beesha wabakore ree xaaji saleebaan ee halkaas fadhiya nin wixiisu qarsan yihiin odayaashiisu qarsan yihiin maahi nin dadki keena qarsan yihiin maahi kursigan xalaal baa ugu quutay waxaan rajaynayaa haddii ilaah yidhaahdo shantii sanoo lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka waxaa la yidhi beryahan oo dhan social media waxaa ku jirtay waa cusba la-aan haddii inooda waa laga waayo
ورمبا سوغيا اديلا يرادو اد مهد دد بلان با يرادو اذا كنت تدري فتلك مصيبه وان كنت لا تدري فالمصيبه اعظم ارماسي اللي فاده كلنا واسودا اديلا يرادو ارماسي shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25% waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha